waxaa maanta dib loo furay maqaaxida leshameekh oo ah meel ay dadka ajaanibta ahi wax ka cunaan. Maqaaxidan ayaa burbur xooglii ka soo gaaray qarax 24-kii bishii shanaad ee sanadkan ay u geysteen laba qof oo naftooda huray. waxaana munaasabaddii dib loogu furay leshameekh oo ah meel ay dadka ajaanibta ahi ka cuntayaan ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha booliiska Jabuuti Korneyl Cabdulaahi Cabdi Faarax safiirada dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Turkiga u fadhiya dalkani Jabuuti. qaraxaasi oo ay geysteen laba qof oo naftooda biimeeyey, kuwaasi oo kala ahaa nin iyo haweeney, ayaa waxaa ku dhintay nin u dhashay dalka Turkiga, iyadoo ku dhaawacmeen 15 qof oo kale oo u badnaa askar reer Yurub, kuwaasi oo ka soo kala jeeday dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Isbain. Milkiilaha maqaaxidaasi ayaa ka hadlay sida ugu faraxsan yahay in 6 bilood kadib ay maqaaxidiisu dib u howlgasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed oo markay munaasabaddii dib u furitaanka maqaaxidaasi soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cadaaladda la horgeeyey dhammaan dadkii ku lug lahaa faldambiyeedkaasi. waxa weeyaan sidaad u garanaysiin shabaab shomeer meeshan imikan joogno 24-kii maaw sanadkan baa atanta terrorist wax baa lagu yeelay. maanta waxaa ila joogaa safiirka Amerika, safiirka Turkiga, safiirka Japonga. waxaan tusaynay inaan isku xidhannahay oo dad kowde la dagaalanka argagixisada ka horseedjeeda weligood nagama badinayaan, annagaan badinaynaa. kowde talabaad, safiirkan safiirka Amerika iyo kuwii kaleba waxay u yimaadeen inay tusaan inay askartooda maalin shomeer bay ka cuni doonaan, restoraan kale ay cuni doonaan, dukaakinta alaab bay ka iibsanayaan, hor bay ahaanayaan. kowde inay aaminayaan Jabuuti baa la tusayaa maanta. hunno waxaan u nimidnay taa weeyaan, wax weyn baa iska bedelay maanta. waxaan kaa odhan karaa dadka shomeerka qanxigeey labadii dhintay maaha naagtii iyo ninka, kuwii kale meel dhow amba meel dheer gacantan geliyey arrintan gabood bii joogaan oo waan qabannay, guul baan ka gaadhnay. deloin et de près kuwii gaadhay oo dhan alxamdulilah ilaahay baa noo fududiyey, asxaabteennu wiina caawineen. Jabuuti bar baan ka qabannay, Soomaaliya bar baan ka qabannay. oo sidaad maqashay kii amarka siiyey wuu dhintay. waad maqashay maaha Axmed Godane? waa kaadde baatilku. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.